madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi ayaa gebi ahaanba kala diray guddiga kasoo kabashada abaaraha ee uu magacaabay madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliland. Haddaba guddigan oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay xilkii kasoo kabashada iyo taakulaynta dadkii abaaruhu saameeyeen ay ku wareejiyeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Cabdillaahi Axmed. Annagana maalin walba waa nala soo hadlaya, ma suuqa nagu qabsaa, waa lacagtii meeda, maalin walba nala qabsaa, waa lay qabsaaba. War xalaad iftin baa la qashaa, war wixii qorsho ahaa waa nagaa sheegnay, war wixii lagu yoohay intaasay ahayd 3 milyan bay ahayd, war wixii soo ururay milyan iyo dheeraad buu ahaa, milyan iyo dheeraad buu ahaa. Waxaanu haynaa maanta waa intaas milyanka iyo ilaa milyan iyo 700,000 bay noqonaysaa, ay isteedku meelahaas ay noqonaysaa. Guddigaas oo madaxweynuhu magacaabay waxay isugu jireen xukuumadda xubno ka mid a maamulka golaha deegaanka Hargeysa qayb ka mid a ganacsatada qaranka ama rugta ganacsiga, waxaa kaloo ku jiray civil society-ga ama bulshada rayidka xubno ka mid a, waxaa ku jiray sidoo oo kaleeto axsaabta siyaasiga ah ama axsaabta qaranka, saddexda xisbi qaran. Sharixi doonaa waxa yaalay iyo waxa kale, waan ku fara adeegnay intaan awoodi karaynay. Dabeedna waxaan idhi bal horta socodka doorashada iyo arrinkeedu hana dhaafo, waayo waxaan tixgelinaynay bulsho weyntu inaanay u arkin guddigaas inuu yahay guddi arrimo siyaasadeed looga dalinayahay. Ka yar baa la ururinayay, waxaana dadka loogu ducaynayay in Ilaahay ka dulqaado masaa'ib, sida qof dhalmo doonayay, ku xanuunsan oo xanuunka laga ducay doonayay. Saas awgeed way ka duwan tahay hantiyaha kaleen gacanta ku hayno, waa xoolo wixii loogu talagalay waxaanan la geli karin. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa hoggaanka hadda ay ku wareegeysa hantidaasi inay meeshii loogu talagalay dariiqeedii ay marayaan. Guddidan ciwaankeedu wuxuu ahaa kasoo kabasho iyo ka diyaargarowga abaarta. Programkooduna waxa uu ku aadanaa resilience-ka waxaan la yidhaahdo, ama in bulshadu abaarahan soo noqnoqonaya qorshe fiican looga dhigo. Waa hawl runtii weli taagan. Waqtigii nala magacaabay waqti ku beegan bay imika u dhowdahay. Xaaladu waa xaaladiiu. Qorshihii beriga aanu samaynay, sida qoraalka halkan ku cad sheekhuna uu ka faahfaahiyey, qorshihii beriga aanu dhignay 515 wax ku dhow baa soo xarooday intaanu gaadhnay. Sidii raggii hore sheegeen, wasiir, adiga iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba waxaan idinku ducaynaynaa culayskaa faraha badan aad naga qaateen idinkana in Ilaahay idin fududeeyo. Madaxweynuhu dee warqad buu soo qoray uu yiri xilkii wareejiya, inkastoo aanu jeclayn inuu nala kulmo madaxweynuhu, inuu nala kulmo oo aanu isfursanno oo wixii talooyin aanu siinayno siino, laakiin ma dhicin. Khaliil oo saaxiibka ay kheyr Allaha siiyey oo ku xigeynahaa ay qabsadaan si ay muwaadiniinta iyo bulsho weynta kale taageeraysay dowladda ay noqdaan kayd aan marwalba laga hawlgelinin. Sidaa darteed wuxuu madaxweynuhu codsaday in guddi kasoo kabasha abaaruhu ay runtii qorshayaal waxay hayeen iyo waxay dhaqaalaba hayeen ay ku soo wareejiyaan ama ka wakiila xukuumaddan uu hogaaminayo mudane Muuse Biixe Cabdi. Tiina maanta waa hortiina iyo media hortiisa ku dhacday. Halkana insha allahu tacaala waxaan uga mahad celinayaa guddidii kasoo kabashada abaarta. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.